gacantan iyo meeshan kan garab kuntu waa ilaa kama soo gaaraysaa tii kan kalena adiga muuqda dhankan ugu jira kana sajaay u sii daranba iyo gacantaa muuqda laftan oo muuqda dhaawac gaaray iyo dhabarkan dambe waa san muuqda iyo hadda garabka dambe saamu dhig kana iga daranba wax qabashadina dadaayad ma ayadoo kaasha ku waaya alaamu sidee guriga tagay guriga markay ku tagay waxaa muuqda isha kuwa waxay joogan gabadhay dhashay ayadaa joogan maxamed xasan oo 28 jir ah muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday iyadoo oo haweeney ay la dhacayso ul kadibna kaamirad laga duubay haddaba sheekooyin badan ayaa laga sameeyey dhacdadaasi balse maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno sheekada saxda ah ee la xiriirta kiiska maxamed xasan iga daran waxaa iga daran arrintan muuqda oo social media la soo dhigay oo muuqda isheega oo taallo qof walba muuqda isheeda qof muuqda isheeda oo muuqda waxaa lahayn oo hadda muuqda ishee arrintii oo dhibka muuqda haqaada doonaysay oo hadda lagaaga dhigay oo dhan kale muuqda saasuu ahaayey oo muuqda ishee hadda oo waxyaala qaar muuqda isheedi waa hadda isaga muuqda waa ninkan markay soo dhigay oo muuqda ishee maalinta la soo dhigay oo laga hadlayo muuqda ishee hadda muuqda isheeda qaab hadda muuqda ishee ninkan shaabo ahaa naaga muuqda ishee naaga meel ka balanshay oo kale waxyaala badan hadda muuqda ishee ku jiraan ku jirta marka dhimale kulli waxa waaye aniga muuqda xaqiyaana soo dhacsanaayay xaqiyaan soo dhacsanaayay kulli xaqiyaan saa muuqda saan lagu bedelay maxamed xasan cabdullaahi dhibaatada jir ahaaneed ee la gaarsiiyey waxaa kaga xanuun badan muuqaalka qaldan ee looga baahiyey baraha bulshada jirkiisa waxaa ka muuqda raadadkii ushii ay ku garaacday haweeney lagu magacaabo shamso oo beri ay isla ahaayeen sida uu inoo sheegay suuqlay ka ganacsata ariga lacag $60 ah oo ay ka deensatay ayaa sababtay in 6 bil kadib oo iska daboreejis ah inuu la kulmo maxamed dabin keenay in isagii laga sii qaatay $10 oo dheeraad ah jirkiisana la dhibaateeyey muuqaalna laga duubay sawir qaldanna laga bixiyey isagoo ah aabe xaasla ah 5 caruurna haysta waxa saadaan kuu sheegaa horta qofka muuqda wada shaqana naga dhexeysay waa macaamilaa naga dhexeeyey waa shamsala laakiin wax loogu dara ma aqaano ma garatee waa intaasoo kaliya naga dhexeysay kadibna muuqda isha waxbaa muuqda dadka hadday macaamil kale maro isan yaqaanaan waa muuqda waa fahmi kartaa muuqda dadka la shakinaya mise maaha marka gabadhan muuqda lacag argadiina iga qaadatay lacagta argadiinta iga qaadatay abaar muddaa kusoo wareegatay marar waxaana walaalay gaalay lacagtii u baahnahay lacagta $60 waa lacagtii u baahanahay walaalay muuqda dad ay u dhigin waa lacagtii muuqda ishee u baahanahay waa adi 6 bil waa dhantahay hadda ka badan inaad sii dhantaa hadaa muuqda buugga taariikhda hadaa guriga u yaala buugga ay u qorantahay ma garatee marka kulley muuqda waxaa la alamu markii la yiri lacagtaada guriga ay taallaa u imaaw lacaga guriga taal maxay taa lacag kaasha ma hayna dollar ahday bal lacagta isoo dollar isoo tuur ayuu waxaa la lacagtaada darabda ani hadda muuqda ishee efis ma haye hadda jenesta lacagtaada muuqda waa ku haya u imaaw soo doono meeshii aan ka baxay gurigii aan tagay guriga wuxuu ku yaalaa bond arabisa ku yaalaa waa tagay guriga markay tagay ii sheegeed waxaa la yidhi muuqda lacagtii caawii lacagtii soo qabto kursi la isoo dhigay waa fadhiistay markay fadhiistay waxaa muuqda ii sheegeed waxay tiri lacagta bal waaye lacagtaa soo qabay sugay lacag meelkaa lagu soo qabay maa jirtaa guriga waa kan waaye waa taan kusoo waa ima guriga lacagta guriga taalay tire meel kale maa laisku bilami maa jirtaa waa mis alamo mise meesha u fadhiyey waxaa soo gashay 4 gab 3 gabdhood iyo waxay soo gashay iyo 3 wiil soo gashay oo wiilishii muuqda mid uu laabtay banaanku tagay 2 is gudaha soo galeen wejigna way xunaa waana qori noo wateen waa dareemi karteen qof xala qori watay markii muuqda waxaa la yidhi isma nuuxin karto waa dareemi kan sida dashi muuqda social media ka aragteen dhacdo dhacday qof muuqda raga inaa muuqda isheeda nin muuqda isheeda oo dumar iska celin waa laakiin waxaa muuqda isheeda ku dambeeyey raga ku dambeeyey arrintaas saasaan igu dhacday goor dambe albaabka lagu furay sidii aan ka baxsaday lacag ay igu tuurtay lacag taleefanka igu jirtay $10 lacag taleefanka igu jirtay markii lacagtaas saas lagu tuuray taleefankan $10 bikiley igu jirtay wax kale uma jirinba anigiyaa markii muuqda ishee lacag laigu tuurtay aniga deendi raadiyahayba anaa dhibkaa muuqda ishee lacag kalaab laigu sii darsadayba maya wax damaa ma jirto dad wax damaa jiro hadda maanta muuqda ishee naga dhexeeyo waa muuqda ishee ma jirto
دمع داجر لنا قف مقدر دو دمع أجره وعلي لا مقدر بالك عليه إنك أنت برو وهاي أنت كلية اللي قبتها مقدر إيش هذا لسكو على وان سام مقدر أنا كانوا ومرور بعد عذاب قريال كم مقدر قف كم مقدر دل مقدر دل ولا مسوي حليل أنا فيديو لوصده وبلان برشيد أنا لصده جو ده مقدر إيش ودري مكرتين بل هذا قف كده همان لغير هذا همان تي مقدر همان تي إنك أنا همان تان كاينا بالك عليه الليل أسمع مدرس قال سنة أيو محمد كمدي هاي جن عشت هذا أريجا waxaa la kulmay noloshiisa daqiiqadihii ugu adkaa uguna xanuunka badnaa oo keenay in geeri uu ka doorbido ficiladii arxandarada ahaa ee lagu la dhaqmay kidibna waxa uu waxa uu dadka mas'uul baabka ugu faransiiday ku soo baxay ku soo array banaanka la wixiray ha nan iyo naga banaanka joogen sidii aan moogtay shil baabka lagu furay daaq magacsana maqliin oo manan waa waa gibir ayda dhalatay waa oo marmar soo qalay maan jirtay mar moogtay arkay jawaa ha door biday macnaha in ha ha markaas soo maalmo kadib kiiskiisa xagee ayuu ku dambeeyay bal maxamed markale ha inooga waramo kiis ka dhacay kumaraa kiis ka dhani waa muqtisha amniga booliska oo alish biya hada muqtay soo waay bal waa muqta kulmeen hada maanta inaan kulana muqta heday laakiin la hada muqta wiil yaa hada kiiskaas muqta inaan baara muqtisha inaan wax qabtan muqta u taagana wiiri kulay bal aad ila hada soo ismaarkin laakiin dan u socdaaba ma odiyale odiyale hore iskuul heeden mid jirta dad suuq leeyahay dabcan dad suuq leeyahay muqdisho waa kaftamaan muqdisho waa muqdisho ajan dad inta soo muqdisho naqaanaanay kulli qof aan aqaan guriis ma tagleen sama ariga ka ganacsiisi arigan waa iska deesay goor dambe guriga muqdisho joog soo noqotay maxamed xilligan la kulmeenay waxa uu gacanta ku haystay ul mar aan weydiiyay usha uu wato waxa ay tahay ayaa waxa uu ii sheegay in mar waliba uu iska wato usha maadaama uu yahay ninka shaqeeya سوق حولها لغو إيبيو زكريا أحمد موسى تي في قشبالة مقدشو